بسم الله وحاس كفرنا حفلة دينا هل كان وحنا سجني معني كلنا صدوينا إن حفلة دا مدحونا هلا دارتي مملكة سودويست كونفرجل بالصومالية عبد العزيز محمد حسن لفت جرين إن حفلة دا إن سيدوين لوسا أجاسمي أو لوجو قبتي مقالة كولومبوس أوهايو ودن كنا نشوفنا مرايكنكا جاليد كولومبوس هل كان كودغن نوحا أي تاجر ضوضة يسدوين تو ذا لقاذنيان مدحونا هلا دورتي عبد العزيز محمد حسن لفت جرين إن حلكا لو دورتي إلهي أفضيو إن حفلتنا مرك وحنا ضد الإسلام إسلام تنا مدن وحنا فريسا كلن هدي اللي سوي ماذا أو كلن كاسي أن لو فرنين وح إلى رالك يا هاي إن ما نقول يا كلن كاسي كلن هير قلا وحنا ضد الإسلام وح كفرنا مرك وح والبهر توده إن عيدها القرآن الكريم كأه وحنا آخرين دونا شيخ إبراهيم آدم أحمد فليتفضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم هذا waxaan galeynaa qaybti furtaanka qudbadaha waxaan la joogay masiiliin farabadan oo halkaan lagu soo koobi karin waxa nala joogay gudoomiyaha jaaliyada Xasan Dheere iyo rag kale oo masiiliin aad u farabadan halkaan 12-13 minna lagu oran karin iminkana waxaan u gelinaa dhanka furitaanka qudbada waxaan joognaa Columbus Ohio waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha jaaliyada Columbus gudoomiyaha Xasan Dheere si uu noogu furo kulanka waa maasantiin bismillaahi raxmaani raxiim hamin faylan hadawada madaxweynageena hadawada waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Cabdi Axiis lafta garan yaan caawa xafladan ku soo dhaweynaynaa waagay hore waxaan ku hadli jiray afka laakiin de waan exercise kan muddo badan nin Cabdi Axiis leh halka joogan saaxiibnahayo aanu ku sheekaysan jirnay marka ilaahay baan u mahadnaqaynaa ilaahay sukaaya keenay runtiina waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa dadka Soomaalida oo caawa meeshan yimid iyo inta xafladda noo soo abishay sababtu waxa weeyaan dad badan baa la marti qaaday oo ballan qaaday in badanna way timid soo helqaanta inna waa naga maqanta marka hadii jeer dadka waxa ugu fiican intii timaada marka waa mahadsantihin aad baa u mahadsantihin waxaad u timaadaan Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo taageero anoo ku hadlay magaca jaaliyadda waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha doorashada madaxweynaha Cabdi Axiis lafta garan waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed muddo kala maqnaa dhibaa ku dhexdhacay waa qaybsamay markuu qaybsamayna waa isu imaanaya beelaynu ka koobnayn hees waxaa jiri jirtay aan xusuusto waqtina in badana meeshan joogta aysan jirin la dhihi jiray dowladnimadu wada jir meeye warooyaan la kala wadan micnaha weeyaan dowladnimadu waa wada jir haddii marka la kala wato oo nin walbaaba meeshiisa xoogaysa la aado waxay noqonaysaa in la waayo Soomaaliya ilaahay mahadi maanta waa la isu soo noqonayaa meeshan Soomaaliya oo dhan baa fadhida umana fadhiyaan qabiilo umaysan imaanay waxay u yimaadeen inay taageeraan midnimada Soomaaliyeed waxay u yimaadeen inay taageeraan madaxweynaha la doortay oo runtii sababta loo doortayna ay tahay de kulli waa wanaag waxaan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne isku xireerinaya ummada Soomaaliyeed gobolkan waa gobol muhiim ah taariikhda Soomaaliyeedna muhiim ku ah kuna yaala meel muhiim ah dad badan oo Soomaaliyeena isku xira waxaan marka u baahanahay meel walba oo gobol walba Soomaaliyeed ninkii maanta madax ka noqonaya inuu noqdo nin aaminsan Soomaali weyn nin aaminsan wadajir nin aaminsan Ilaahay
waxa ugu qiimaha badan la waxa qofka bini'aadamka inaad aad markaa ugu horeysa isku kalsoontahay aaminsantahay naftaada inaad aaminsantahay ilaahaygu ku abuurtay oo cid kale aysan waxba kugu dhimi karinin inaad aaminsantahay dadkaaga aad ku kalsoontahay anigu waxaan qabaa ninkii soomaali haysta oo soomaali kalsoonideeda haysta inuusan cidna u baahnayn waayo qiimaha aynu soomaalidu leedahay baan ogahay sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa nin kasta oo u imaanaya dowlad goboleed soomaaliyeedow uma baahnid waddan darisa uma baahnid shisheeye uma baahnid cid kale waxaad u baahan tahay dadkaaga dadkaagu resourceful weeye dadkaagu waa dad waxgarada waa dad caqli leh waa dad fiican waa dad awood leh waa dad geesiyaal leh waa dad dhaqan leh sidaa daraaddeed innaga soomaalida marka inaynu garanno inaanu qiimahaas nu leenahay waddankeen waa waddan barwaaqaa oo aada iyo aada u qiimo badan waxaa la ii sheegay waddamada hadda waddanka yeman leh lagu dagaalamayo waxaa la ii sheegay meel ka mid ah in batrool laga helay aduu kontameyada ilaa lixdameyadii waddan kale oo carabo deris laaba wuxuu ogaaday meeshan oil inay ku jirto meeshii oilka laga heli jiray ceelkii waxay uga qodeen masaajidyo iyo iskuullo iyo beera ay uga sameeyeen hadhowdii markii inta layidur meeshan batrool baa ka buuxa oday walba ulba inta soo qaatay waxay anaga gurigayga la dumin maayo ilaa waxay ugu talagaleen meeshan inaan weligeed sidaa laga qodinin hadda meelo waxaa jira soomaalida ay ku dagaalamayso oo gobollada soomaaliyeed ka mid a haba ahaatee dhinaca waqooyiga waa meesha ugu oilka badan way soomaaliya sababta loogu dagaalamayana waxa weeye in la yidhaahdo meeshaan lama tegi karo lama qodi karo waddan barwaaqaa baynu haysanaa waynu aragnay innagoo qaxooti aynu halkaa nimid oo aan wax alla waxaan haysanaa la arag dhammaanteenna shaqaynu haysanaa lacag baynu haysanaa barwaaqa dad soomaalida wuxuu u baahan yahay nabad bay u baahan yahay haddii nabad soomaalidu hesho waxay ku noqon kartaa dadka ugu qiimaha badan le adduunka weeye dadka soomaalida sidaa daraaddeed in nabad laga shaqeeyo number one number two adduunka intaad ku nooleydeen qabiil iyo waxtara qabiilku waxbuu dumiyaa dadku baabi'iyaa dadku kala qaybiyaa qaxooti buu kaa dhigaa maradu kaa furaa waa ku qaawiyaa shaati la'aan buu ku dhigaa waa qof inaad boobta buu kuu kalifaa xaqdarre inaad ku noolaatid buu ku fakaraa haddana yaa loo hiliyaa waxaa loo hiliyaa kan dadka ugu xun had iyo jeerkan wax laga bixiyaa waa kan wax dhaca waa kan gabdhaha qabsada waa kan dadka dila waa kan beenta sheega iyo mid soomaalidu tiraa siyaasi ma ahan siyaasiga ninka leeda waa ninka waddankiisa ka naxa siyaasigu waa ninka garta istraatiji waddankiisa iyo waxa u baahan yahay mustaqbilka siyaasigu ma aha ninka lacagta hadaya ma ahan markuu madax noqdo waa tuug kaas ninka markuu madaxda noqdo wax hadaya waa tuug ma ahan siyaasi ma ahan ninka marka la doorto waddamo shisheeya waddankiisa ka danaynhayo dadkiisa aan qiimaynaynin madax ma ahana waa nin liita weeye sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa in madaxda soomaaliya wada shaqeeyaan waynu ogeyn muddadii hadda ugu dambeysay nidaam aynaan aqoonin oo runtii dee aynu ku khasbannahay oo federaalisima baa la develop gareeyey yaa la sameeyey federaalismki wuxuu inoo keenay in madaxweyneyaal badan abuurmaan in noloshii soomaaliyeed oo dhan ay noqoto markaas dowladdii dowlad goona u goosataaba ay noqotaba in la sameeyo golayaal la yidhahdo magacooda golaha wadatashiga gobollada inay yidhahdeen jabhada samaysano yidhahda ciidamo aan samaysanno inay yidhaahdeen duurka aan gallo inay dowlada shee la xiriiraan marka waxaan aaminsanahay soomaalinimadu inay tahay hal oo ah soomaalinimada weli waxaan ku gudi jirnaa marka khudbadaheennii hadda waxaan u yeerayaa shaqsi aqoon u leh madaxweynaha la doortay cabdicasiis lafta gareen waa qof meel dheer nooga yimid wuxuu nooga imaada west coast seattle washington buu ka yimid mukhtaar axmed aad iyo aad baad u mahadsan tahay bismillahi raxmaan raxiim waxaan mahad u celinaa dhammaan inta meesha joogto tan kale dadka kale afmaamaayka hadalo kulliginasan salaamaysa khaase waqtigiinaan rabaa inaan qaato waxyar kolley dadka soomaalida way cararaan aa lagin haddii la yidhaahdo 10 daqiiqa hadlaa in loo sheego way 4 saacan hadlaa si loo kala cadro marka waqtiyanaan u baahanahay saas la socda marka koowaad waxaan leenahay madaxweynaha hambalyo hambalyo kolley guusha kuusoo hoyatay guushaasi waa guusha usoo hoyatay dhammaan reer koonfur galbeed waxaan rabaa inaan ku bilaabo taariikh yaroo kooban madaxweyne cabdicasiis lafta gareen oo ah madaxweynaha wuxuu ku dhashay soomaaliya dhammaanteen waxaan aaminsanahay dad inta ku jira oo waxaa laga yaabaa inaysan ku dhalan soomaaliya qaar etoobiyaay ku dhasheen qaar kenya ay ku dhasheen qaar amerikaay ku dhasheen waxaan rabaa inaan xaqiijiyo soomaaliya ku dhashay marka koowaad midda kale waa nin u dhashay deegaanada maanta loo doortay koonfur galbeed
وأنا إن وحكو برتاي وطنك جودي هيسا سيدا أنا جو أكلاء وسنا هذين أوهايو ستيت يونيفرسيتي أو إنديانا أو ميلها أنا وسنا وحكو برا لكن وأنا إن صومالي ذي برتاي دغن كذا أو برتاي أو برتاي وحيابه أفك صوماليجا لجو برا نهي ضتك أو أقانت بدن بكم ذي هاي محيي لي لقد هذا هو يوحلو جو برتاي أو حبين لجو فهمه مدة كلا وعربة إنا نشيعه مدحونا إنه يهاي نن أسوه هالجمي دجان هذا مانطق لا دورته وحنا أمين سنة هاي نن كجشرف بدن مص أمرن دجاله أسوه قلي وقت يسوه سوقليه مالك يسوه سوقليه أنت ضد كلا جود دورته وا دو سمعت بحير هذا أهيرو الله وضمد أمريكا ملوب أهيرو الله غبري سأستون الله قا سووا نولي هاي مركو حنا أم لينا ضد كونفور قلبيت مركلا أركي أنت لا دورته percentage هان لجود دورته وحيد أنت سويسا نين هالجماعة إنه وها ماش أصوات دجالمي وقت بدنا نسوق لي كلي ميدا كله وحنا بقينا عنكو ضرر نين وحوى he dedicated his life of public service for some time نولش شيء سوحو قلي إنه بالشدة أشقية ومدر هير كونفور قبل أشقية صومالي وحنا أجن هاي إنه وحلو كله قيب ساي 4.5 أصلاً هو ميد كمل أهو دتك عشان أصو شقينا هاي وصومالي هرمر كمان تأمر رئيس دتك أصو شقي حلبان وصون غضي وحصون غضي وزير كحجين وحصون غضي مد أن أريق أن الشخص أن أكتر وجوينها وشرفه وحويه وعلى حسوس تابري أصو حلمانها وحلقة دقين وزير دولمية كحجين مس وزير وزير كحجين وحنوعس وحن حسوس تأنتوا استعجي إذا على سويا روحوا هاي أنا وأم قلميو لا ماشان كسر جدي ماشان كسر جد معناها مدنان تكواد وحيتو سيسا نن أن دمير كيسة يدني مديسة أيسن كو أكين وحيابها وقبته وحيسامين أيسا أم ضاقلة وحكم إذا مانت إن دجا مدرس هل جن كي أصوا مري درت هذا أي أيهين قبلا أي أيهين ضد كي ضد حرة عن أكسونا صومالي ضد بلن بعد قال بصوا مري وحبلن بعلى صوا مري أنا صوت قابنا يوم وحن أمي سنة فاينالي مدحونا هو يسوي شرحي مركو يسوي شرحي إنن بنا كتاعنا إسكا إمام هاي وزير بوها صومالي ذو قيمةها فدرال يو ستيت ليفل ويكل دوينين ضدك مري كنا نجوجنا هذا نين وحلاقة يابا state cabinet كم إذا إن أنا لقرنيم وصلنا وحبا هين governor يا يقان سوماليا كي يقان معنا وصل تجوجو وينو أو federal دولة دي لحاء سومالي وكهاي وحنا سو هذا إنه وحقو قبته تيجانا لبيسن وحنا إذا نقعد تاريخ ذا أصلا تومبري للدورن أو ماشي سفولة وصلنا لوريجن إنه كده جي قبل هذا ماله ضدك عدو جوهستي ماذا كله هذا الكي أنا أصي وتر تاريخ ليس مركان كود جدبه وحن أصي دبجلا يا ما هاد علين أو ما هاد علنا يا مركان كود لبنان ذا كونفور قلبه إس حل قامي دورتي نينكي أي آمين سنين إنه يها نينك أو قلما أنت مشرحين أنت مش جوكت وحن وذا أكسون هاي مشرحين بدل إنه ماشي جوجين قار كود لعقوتي قار كود سمعدوتي هل جماعة وحكم لها ماشي جوجي إنك ليها سرسور لكن وحكم جسي بطي لفت قرن معناه وحوي وانين عن شعب كدم بكجل ميد كوال إني شيء ما أنت صومالية حيابها لو قفان وحيت هاي إمسى هاد الشيء ما قاد الشيء بقول عن دلوا لو قفان وما ذحبا لو قلنا قضاء صومالي وانين كي وجوه رجع عندي كارل أوسن دجالنا صومرين دبنا ذلك كجاي سنين فوضنا أنا كشقينين أنا أهين اسم الدولة ذي أنا أهين منهج سياسة ذا الصومالي وجودته لبك هذا هيست ميدا كله وحيابها عن ليه كرو حوي ملحوينها وعن أكسون هاي ماشي هذا حمر يا ماني كلا دكتور سوريا لو مقعب وهذا برشاد ما اسمته ما مول مجري هذا يسنا عدالة جرين كسوريا هو ركما قعبي وحيتو سيسنين يقانتها هبسمي الدولة ذي غضبك كله مركب مدحونا عن ربع ماشي أنا كله الله إياه ومضى كونفور قلبيت وعلى جال مدحون والجو دورتي إلهي بما هذا وحنا ما هذا سين إن دتكين مثلا غير كونفور قلبيت يحل ما نض وحياه بان كارمنا أيه كون جوش هذا مركب كود حنقوله لها نين حل قاضي أيد قاضي سيدا أو شيء قدوميها جالية كونفور قلبيت جالية الصومالية أوهايو سوري رالي هذا كونفوكر بيها ملحي كجستا رالي هذا
sida uu sheegay mucaarad Soomaali marka la yiraahdo waa dilba yiqaanaan dadka inay barakiciyaan yiqaanaan ayuu ku qarabanaya ku gabanaya magaca qabiil waxaan dhihi lahaa madaxweyne mas'uuliyadda qaaday mucaarad wax burburin ayaa hortaada taagan dantooda diintooda mabda'ooda uu yahay inay wax burburiyaan lacag ay ka faa'iidaan tu kale aadaan ay dhisaan ay burburiyaan wax kale ma ay meesha ay u taagan yihiin ma jiro marka waxaan leeyahay madaxweyne action matters most action kaagana tus wax qabadkaaga dadka tus inkastoo aan aragno bilowgeed soomaalina waxa weeye waxaasoo qabtay hadii leera oo wuxuu qabtay hadday xataa arkayaan ma arkaan marka halaga socdo wixii dhaliil ah mid kale waxaan dhihi lahaa saa sheegtay adigana aa sheegtay madaxweyne tan ugu muhiimsan oo ugu horeysa waa amniga tan ugu dambeysa waa amni tan ugu sii dambeysan waa amni amni la'aan deegaanadaas weligooda ma xasilayaan soomaaliyana dhibka ku jira dhibka haysta waxaa ugu weyn koonfur galbeed maxaa dhacay haddaan isweydiin waxaa degan bulshada ugu badan waddankao dhan tan labaad khayraadka ugu badan meesha ayuu yaalaa meesha lagu dagaalamay meesha ugu badan waa koonfur galbeed maxaa yeelay khayraadkiiya yaal maxaa yeelay nin walba cad buu ka rabaa cad inuu meesha ka helo midda saddexaad hal reer ma degana hal qabiil ma degana hal qoomiyad ma degana soomaaliya oo dhan baa wada degan weji walba soomaaliya waad ka arkaysaan marka waxaan leeyahay madaxweyne ka shaqeey midnimada koonfur galbeed dhammaan tan kale waxaan dhihi lahaa balaayada baydhabo ka burcaysa si aad ugu badbaado baraa uu guur waxaan ula jeedaa meelaha aan balaayada saameyn ayay ka mid tahay baydhabo dekeed agteeda aad kii ka hor imaada badda ku shub marka micnaha ula jeeda waxaan ka wadaa dhulkii u dhaaf meeshaa ku dagaalamaan mabda' siyaasadeed policy samey oo dadkaas lagu badbaadiyo midda kale waxaan rabaa inaan la hadlo nimanka ka soo horjeeda meel walba ku haya gobolka ma dhalan wuu u dhashay maxaad samayn kartaa maxaad samayn kartaa micnaheedu waxa weeye wuu u dhashay ma bixin kartid soomaali baa wada leh soomaali soomaali bay leedahay midda meesha taalana waxaa waaye halaga gudbo midda ah uma dhalan halaga gudbo wax burburin bal ilaahay ka baqa fursad siiya qof walba afar saacadood la doortaa afar saacadood micna afar sanaan ka wadaa afarta saacadood waa afar sano intuu ordaya wax samaynaya al-shabaab xagga ay taagan afarta sano way dhamaatay iska sugi waqtigiin soo gabagabeyna midda kale waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka koonfur galbeed shacabow dhibkiina ma yara dhib badanaa marteen waa laidin barakiciyey kuwa ugu gaajada badan waa idinka dhul barwaaqana waa ka timaadeen dowladdiina la shaqeeyey maamulka la shaqeeyey waxaan leeyahay midnimada soomaaliya ayay ku xirantahay meeshaas gabagabo waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo hawshaada garabkaaga allaha galo asalaamu calaykum waraxmatullahi ku dheeraada iga raali hal hadda waxaan ku xujinayaa waxaan u yeerayaa aqoonyahan reer Columbus ah oo mataqaanaa siyaasaddana aada uga warqaba Cali Xasan Nuur Cali kusudhow faltafadl thank you assalaamu calaykum dhammaantiin waa in salaamay soo qabaqaabayaashii barnaamijkan quruxda badan oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee koonfur galbeed south west cabdicasiis xasan lafta gareen waxaan leenahay hambalyo waa u hambalyeynaynaa waana soo dhoweyneynaa waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada kale oo ama doorashadu ka socoto ama weli xilligii doorashada aan la gaarin inay noqdaan kuwii ku dayda oo cabdicasiis xasan lafta gareen uu role model u noqdo waa soo dhoweyneynaa sida muuqata waa arrin bilow ah bilowguna waa nala qurux badan yahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaa ka sii wado oo baraatikadeeda uu na tuso oo theory-ga uu baraatig u beddelo hawl weyn baa u taalla hawshaas u taallana waxaan ilaahay uga rajaynaynaa in uu noqdo kii ka soo baxa xilkaas oo waqtiga loo cayimay iyo shaqada u taalla ay wax baalansiya noqdaan oo uu hawshaas uu guto hawsha looga fadhiyo dhibaatooyin badan baa jira
waxaa jira dad badan oo nabadiida oo deegaamadaas aad ugu badan, saameyn weynna ku leh deegaamadaas. Sida dadkii iga horreeyay ay sheegeenba, South West waa deegaan muhiim ah. Waxyaabo badan baana ka dhacay waqtigii Civil War-ko ilaa 28-kii sano oo u dambeysay. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo kii soo afjari lahaa oo dhammayn lahaa probleemadaas ku ragaaday deegaankaas. Annaguna taageerayada waan muujinaynaa. Midda kale waxaan faraynaa ama aan kula talin lahayn madaxweynaha cusub ee South West Koonfur Galbeed inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee federaalka ah. Barnaamijkan sida la socotaanba, federalismka waa barnaamij naloo keenay uu ahaa. Barnaamijkaas diyaar umaanaan ahayn. Wadamada federalismku ay ka jiraan ama hore loogu sameeyey waxyaabo lagama maarmaan u ahayd in loo sameeyo baa jiray, laakiin anagu umaanaan diyaarsanayn. Haddana waxay noqotay fad ama hafadin. Waa arrin nagu timid bay ahayd inaan qaadanana aan ku khasboonaanay. Haddaba sidaas hadday tahay, marka macnaheedu ma ahan inaan la nimaadno, inaan kala googoono, inaan madal samayno sidii dadkii horeba ay sheegeen ama guddoomiyuhu uu sheegayba. Federalismku isku xirnaasho weeye, waa in la isku xirnaadaa lagana dambeeyaa dowladda dhexe lanala shaqeeyaa. Waa midda kaliya oo marka horumar lagu gaari karo. Marka waxaan kula talinayaa oo u soo jeedinaynaa anigu codka jaaliyadda ku hadlahaya Columbus, Ohio, sidii dadkii iga horreeyayba ay ugu hadleen Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya. Waxaan u baahanahay unity, baan u baahana midnimo, baan u baahana. Waxaa Soomaaliya u tiraahdaa far kaliyuhu fool ma dhaqdo. Midnimadu waa number one. Haddii midnimo la helo, nabad baa la helayaa. Nabad haddii la helana, horumar baa la helayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa tala hele war hela tala hela, laakiin anigu waxaan ku beddelahayaa nabad hele baa horumar hela. Nabaddu waa muhiim weeye, waa kii, waa furaha nolosha weeye. Marka waxyaabaha ugu horreeya, number one, number two, nabad inuu ka shaqeeyo madaxweynuhu baan faraynaa, midnimada Soomaaliyeed inuu horseed u noqdaan filaynaa, dowladda dhexe iyo Soomaalinimada inuu la shaqeeyaan filaynaa. Waxaan uga digaynaa sidii kuwii ka horreeyey inuu meelo shisheeye iyo wadamada dariska waxyaabaha lagu sheego uusan ku lugoobin, uusan aadin, inuu midnimada Soomaaliya ka shaqeeyo. Horumarkiisa iyo danta iyo danta deegaanku waxay ku jidhaa unity, midnimo ay ku jidhaa. Ha raadiyo midnimada Soomaaliya. Waxaan umaleynayaa so far saddex nin baa hadashay. Marka sidii kootadii gabdhaha ku arkay gabdhaha loo meesha inay ka muuqato waaye, hadda waxaan ku soo dhaweynayaa maamo Maryan si ay mataqaanaa kelmadeeda ku haboon ay halkan uga tiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee kasoo qayb gashay taageerada madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Mudane madaxweyne, waa ku taageernay. Waxaa lagugu soo doortay codka shacabka adigoo aan wareegga koowaad ka gudbin baad ku gudubtay, dadka kale aan ka gudbin baad ku gudubtay. Taasna waxay keentay doorashada lagu doortay dadka rabitaankoodaad ku timid. Waa lagu rabaa ballanqaadyadii aad ballanqaaday waa inaad fulisaa. Midda kale, waxaan kuu sheegaynaa mudane madaxweyne, farmaajo markii la dooranayay iyo adiga markii lagu dooranayay, intaba aniga cod baan qaadayay anigoo aan dadka ugu faanayn. Waxaan weydiinayay inay rabaan iyo in kale, dadka jooga Muqdisho, dadka jooga Markaa, dadka jooga Koonfur Galbeed, kulli waxaa ii caddayd in Soomaaliya isku si adiga iyo farmaajo ay idin jeclaayeen shacabka. Maadaama sidaas lagu jecel yahay, waxaan rabnaa in nabadda in aad raacdo dowladda dhexe, nabad iyo nolol. Midda kale, aada noqon dowlad fadhiida, dowladdii nala hartay ee kaa horeysay inaysan noqon, adigoo leh Baraawe ilaa iyo Jasiire, adoo leh inaysan gaajo nagu dhicin. Koonfur Galbeed waa la xantaa, waxaa lagu xantaa abaarta inay ugu horeyso, waxaa lagu xantaa
قحا إنه أقوه رأيان وحلو وحن تا على الشباب تا إنه أقوه رأيسو أرقق حسادة وحا نغطي قوانفور قلبيد وحا نغطي ميال أي كوكولمان أو بيدغانا أرقق حسادة مركا تاسنا ياسا دعين وحا كارجينا يا إناد أرين تاسبح وين كقبطو قبلها رير كوفر قلبت وحن لا يهاي قبر كستو ويد كذا واتقان نين كذا واتقان ولال كذا واتقان نا إنه يسوع عشتو سومالي ما كلا قيب صنتو سومالي وح كلا من غن كرتو وحن وح كنا هاي على كاس بلو جاء يحديك تشنت جاس له مركا ما جعنا ما أنت وصان غضي دتيران هاي مالك استعان بان كنا هاي أنا كل واحد إن الله نكون معها waxaan kala rabaa inaan waxaan kala rabaa in dhalinyarada koonfur galbeed iyo dadka ganacsatada ah ee qurbaha ku nool meesha ay ka maalgelin lahaayeen new rra inay arinkaas raacin sababtoo ah meesha aad ka maalgelinaysid qori inaad u gado nin wadankiisa jooga mu ku maalgeliyo inuu matoor ku gado oo beerta aad ku falato mu ku maalgeliyo agaf agaf aad beerta ku falato inuu ku galo mu ku maalgeliyo doon aad ku jilaabato mu ku maalgeliyo baabuur aad ku gurto oo talaagad leh aad ku qaado kaluunka aad ku dhoofsato marka waxa idin sheegay reer koonfur galbeed nabada dan noogu jirtaa yaan u nuglaanin cadawga hadalkiisa yaan u nuglaanin nin dana gaar leh yaan u nuglaanin nin ujeedo kale leh haddii kale waxaan u noqonaynaa in gabadhii ama abal banaagaha shaqaynaya galaydii aan qaadno ama qudaartii aan qaadno intaan la tagno bakaaraha xabad kor loo rido ama lagu dhaabaco alaabtooda la bilaqaysto barabtiintaas marka waa inaan annaka nabadeena ka talinaa aan israacnaa midownaa madaxweynahana aan la shaqaynaa ma aha madaxweynaha inuu gurigaaga kuugu imaado wax ku taro kursigana ma qaybsamo kursiga hal nin gar laba nin kama wada qosliso kursiga ma wada qaadan karno kursiga aan ku taageerno aan dhahno waa walaalkay aan dhahno waa wiilkayga aan dhaho waa ninkayga laakiin yaana dhihin reer hebel waay reer hebel waxba kuma nihin waxaan wax ku nahay inaan wax wada qabsano aan taageerno aan u socbino waa soomaali aan niraahno soomaali ha noolaato ha israacdo ha midowdo kala waxaan hilmaamay hadal yar raalliga ahaada koonfur galbeed lafdhabarkii soomaaliya waaye lafdhabarkii nabad iyo nolol waaye lafdhabar qof aan lahayn ma socon karo qof aan lafdhabar lahayn ma istaagi karo waddan aan lafdhabar lahaynna ma socon karo marka maadaama aan lafdhabar nahay 18 gobol ee soomaaliya dadkeedii oo dhan baalihii deganaayo dhan koonfur galbeed laga helaayo saqiir iyo kabiir waxaan dalban lahaa koonfur galbeed in meel kasta oo doorasho ay ka dhici doonto inay ku daydaan raacaan dowladooda dhexe dowladda dhexe anaga waageen hore indhaha wax noogu sheegi jiray waalidka marka hadda fartaa wax loogu sheegayaa ha raaceen madaxda la dooro doono iyo lafa gareenba waxaan leeyahay hambalyo waxaan u yeerayaa Sahro Ibrahim Hussein Sahro Ibrahim Hussein si kelmadda ku habboonay halkaan uga tiraado Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh marti sharafta inta qayb galay xafladdu sharafta badan eedan mahadsantiin dadkii xaqaban qaabi maxada annagaana uniino meela raayus eedan mahadsantiin reer Columbus Ohio ma in sheegane madawiinaga la dooraday hadha waayeen Cabdi Axiis arid dadku way ballahaa reer Baydhow iyona meelay dadka reer Koonfur Galbeed dad eed nabad injeelo lan walba nin kooy Shariif Shariif ka banin roogi khair Allah siyaah
مفهمني مركون مدوينه إنه جانسية إن شاء الله ما إلى رأي سحالة دي سهل كوي ما إلى رأي دبعتهم مباهنيني نبدأ مباهنا دبعتهم فضانا إن شاء الله إلهي إذن شيء مدوينه قوي بك فضانه جدك بيدوي حمر نحي يا مهي مد جدك أسيت مدوينه أنا جدك أسك يفير يعني إن شاء الله إلهي إذن شيء دكتور كوفر قلب نوي لها ما قال بلا مدوينه كوي هين إلهي إني شيء بلشانسيا إن شاء الله دبعتو النوروجيا قكر قبنا الله نينكويل إلهي إذن شيء دولة تتحدثك أو دولة تتحدث مية هاي نويب إن شاء الله هين دولة أنا أنفع أس دولة لان دبعتو دي اللي تحرق نكل جانا مركويب إن شاء الله دولة قيم إقاي كلنا ونضم وهوتي أنا قرب روجنا أمريكا روج كندا روج إفهم منا كذا إن شاء الله ودن كان أنتي ونونا كنا أمبانغ نوني يالك أنا مركويب بس إن شاء الله دتك دبعتو دو هذا أفرج جبل يالك way balaha ilaahay ku absado dawladdu oo meel raam ha abdullahi farmaajo janisiya salaam aleekum rahmatullahi wa barakatuh en waxa umaleenaya saddex nin ba hadashay en waana wali waa ka dhaweynna si madaxweynaha laftigiisa oo ma taqaana qaarka dhaha ugu soo dar dawladda en gabadh istaxaad baarna inay hadashay ayadana markaan oo qudbad ay halkan ka jeedeso waxaan u yeeraya JJ Ibrahim sado ومحسنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما وإذن سلام يا أصحاب تميشان سوقي ماتي وحان سلام أدرا يا مدحوينها الرئيس الوزريال كي انتي كسو شقيس شقوين كان وحان إلهي وبرينا معنا شقدان الله إدمضي إنو إلهي وقول لكو شقا غير قبطه وبركة له بإذن الله يا قي أصحابي واد دالني أنا نفانها قديانا انتاقرناها واد دقوني سيكستين أنا وجرنا سوق احنا 50 أنكو سعنا أسحان نو سمي يا قوي ودن كان هلدي جي أنا قنن نوغني يا قوي بستاني روغني يا قوي نوذا منن كاي نجيا أنا عيال جبان هاي جلبان كإمادي جمامة وركي بنان كسيالا مفهمت وحواي ضد سلطة شان هاي ولا لا هاي إسكت دقان هاي إسكت ديجان هاي ودالن هاي خروم على سوشيال ميديا مسبين وح فيسبوك كده عاي وحلو أتكيسن كرماها معارض دم وحواي أودي سوسو جب صدي أنت النبض تجعلنا وحال ربا أوضه هذا يجن إني جب صدان. yes. وحواي داقدنا على سوق أركي. داقدنا إنك كهر أزاي أطالع. وإن إن شاء الله أنت سنكسو قبل قبلنا هذا البدن مو حال دي إذا برام برماها وحيدين لا يهبين ونكسن. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. إن إلهي بما هذا سكله سبحانه وتعالى سووا كان كاني ماشان إن الله ونمد سود وينتا إن مدحوينها الله دورتي كونفر قلبيد مذا أنا عبد العزيز حسن محمد لفت جرين إن وانسود وينينا مدحوينها لما أدانا هي جالية ريكولومبوس أوهايو ستيت إن وحن كلنا هي مدحوين سود وو إن waxaan u maleynayaa madaxweynaha wax badan oo ka aqaano oo wanaag hadii aan sheego waxa laga yaabaa inaad u qaataan inaan campaign ku jiraan laakiin nasiib wanaag campaignka waa laga soo gudbiyay madaxweynaha hadda madaxweyne weey marka laga reebo aqoontiisa iyo shaqadiisa professional ahaaneed oo muddo badan uu ka soo shaqeeyay haddana waxaan ku aqaanaa dabeecad wanaag iyo dulqaad iyo naxariis waliba marka aruna marka madaxweynaha in looga faa'iideeyo naxariistiisa iyo dulqaadkiisa iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan oo islaanimadana ku fiican bini'aadamnimadana ku fiican in uu umada rekoofur galbeed iyo guud ahaan Soomaali weyn boo ugu shaqeeyay runtii waxaan isleeyahay Cabdiraxiis Xasan lafti gareen waa ninkay u baahanayd koonfur galbeed markii runta loo hadlo wax badanna uu soo shaqeeyay shaqada hadda uu ku jireen waa shaqo professional ahaan uu u yaqaanay way oo shaqadiisa ba ahayd marka koonfur galbeedna asagana wuu u baahnaa koonfur galbeed dadka degan waa dad nabad jecel oo aad u wanaagsan oo wada muruqmaale oo dad shaqaysta marka sidaa daraadeed waxaan faraynaa Cabdiraxiis Xasan lafti gareen dadkaasayto loo doortay oo ah dad nabadgelyo oo dad wanaagsan ah oo ah dad nabad jecel in uu macnaha maxaan ku iraahdaa isu soo dumo oo maxaan ku iraahdaa dadka
معان كو إرادة لو كلا قبل الله وكلا قحي وقبل الله معناها كسو عليه وشاق أبور إيو حاصر الرؤوس ميه انتا كبعدي وحاك الله أنه عبد العزيز إنا فرنا إنو الله شاقيه دولة الصومالي ما أنت جيرته رنتي وحانا بالله وفيعان وحان إسلاهي هاي كوة كلا وصاص عدنا إنا كود ديشو ونغن دونته أنا قم بيشي أنجوغنا قبل دعا دو حي شيكي سيئو الهيد وا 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 نغني وارون تدواي هير وحان قيرني أنا راهنو مركي نلي راد حاجات عدان كان يدك ماشان دوبي مركي لا شقي ولا يغنى حاجات كيما دو مركي لو يراثر وحان قيرن أنك حيشونو ماشان كيما أنا شيغنو محانا يالي وحاي يالي دت كنجم معنا وحين نجم حين بكتر حن إن أنا معناها دت أم أرجع حساب نهاي أما معناها دغن حن علينا هاي أما ودن كنجم وحفي عن اللقصو شيغينين مركي وحلينا سانسانت هذا نوم مغطى صومالي وين دغغذي وين أقول لي ستي وحنا معناها دليل إذا كوا معلمي قدام بيجي صومالي ماشى معناها محن كرادة قانا ذي قادنا يسي أي دليل كوا ويكم تاي ويكم تاي كونفرج البيت دورة شدة دي يقانا ذي كقادتي إرجع غرامة الميرودوي وصومالي وزير هذا النادي مذاحنا النادي ربي إنه وحوي يري قان كي كقادتي دولة دنا وكنت تغيرنا معناه محن كره هذا من عبد عزيز دور شذا معناه محن كره دورة ده كقى بهين معناه واقط تاجرين أيضاً وحاكله وأرجينا إن قوة صوص عدو كسر حجنا سيدا كلا أيضاً التلعب في عن يبلو في عن إنه غت إن شاء الله أيضاً إنت تاسنا معناه وأرجينا إن شاء الله وإنه يصاب هذا وحاكلون رواينا فرينا الكانو قدره ضد كره كفرق البيت إيه مدحوينها شرفت لصوت دورتي مدحوينها مدحويني كور ريورت أسكن وأمها العلينة وإلا بارين كاس وماشان سوق جارسي عبد العزيز إنا دورة شكل على بيدو وأمها العلينة وحاكلون أمها العلينة أنت لا ترتنتي رجل لا ترتمين وأمها العلينة وحنا كوع السنة إنا رجعون فرق البيت إنا إلش شقيان مدحوينا عصب صومالي وامد وحلو بهاي مركز صومالي هذي متهاي إن ولا علوم بوا حلوي هاي إن ولا شقيسته وقعمها لسقب صدا وما صومالين ولا وضم موجية قبيل هي معناها وحبل لقوم جاره هي وحن رواية كلام يشان إنه أقدر فرنين ضدك دولة دمسكا دولة دكسو هرجيده وآخر يلا وتنك ساعة هذا الكودي هدف كود النقضي دولة دي فيسبوك بيكون مشغولش أنا كله يقولي ما أعرف دولة دي فيسبوك بيج إلها هذا أنت إنت نضع وان نمت حلف دم بانون نمت أنا جوا تاجر وها إن المدحوينها تاجر وموجنا رالين أنا كنا هاي أنا سود وينه عندنا سوكر رئيستي أما العين نقول بحسي أما العين نقول بحسي مجرد هدف كذي وجود هذا مركب حير هذا مركب أركان واحد دولد أيضا هي أضنا صو مالتك الشقين هي والله سوكر رئيستي العقبة اللسيجي والله سوء أبوه ومعيدين سوء أبوه شيء مجرد هذا عندنا سوء أبوه شيء مجرد تاجر هذا يا شعب كربيتان كإنسان كن نمت ملك الصوي صو مالي جوكتنا واسداس مركن حقدت كسود وين يا أقويهن رنتي ملدر نوغيمي و إدريس شريف علي أو كيمي كنتاجي أسودو وينينا كسودو صاحب عن جلال الله ناسوك وبتوقتي قد نوغو يراويد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هدو هذا دمانتين سلامي سلام قدنب ما يبفضي مركان كوريت إني أنا مهن نغا جاليد سومالي ده كولومبوس إيو قدهان جاليد ده كونفرق البيت كولومبوس إيو قبلاد كلاكو كوين كلوشو وحبلاد ده هكواد غيب غلين إيدان كمانك مهان ناقي مسلو كلان مهان ناقي دماغ وانقابياش حفلاد ده لنجرتي هقا وانقابي دي حفلاد ده وصفين لهان اقاسمي لما دي ويقو هدل هدافي نمنا وانقابي دي لكجري مارك مهان ناكو دنبا geek member oo kama bandanaaska koynay inuu na hambaliye hambaliye inuu ndirna madaxweyne Abdulaziz Hassan Mohamed lafti gareen oo hakabahi doorashadii bilitumil amaad hada dhamaadasi taariikhdu 19 doorashadii dhidi oo musharaxyaal badan musharaxiin badan aan surnaayeen xilkiisiga madaxweynimada inuu qoobadan madaxweyne Abdulaziz Ilaahay Calafi is heli codkii kalsoonida xildhibaanka konfur galbeed madaxweyne Abdulaziz Hassan lafta gareen taariikhdiisa horaan lan ku hadli in aan ka dheerada ma fadaw
لكن وليرا ما فدينا نكتاب تاسو اني مدحوين عبد العزيز لفت غرين سموادين ودنكا اندلدي هاي ودنكا روغي ولي شينا من هاد دكي ميلن كوباين هاين وقتي شيدون ودنكا كقاضي ودنكا والكبردي دولدهي واجي بربركي داتن ودنكا مرغنا كل شب منها هل حقوقدي حلوانها كناغدي وزير هرك وزيرين كلا دوون وزير الدولة وزير كحوجين وزير ده الدولة أرضها كشقي. مركز لانغوم ما يبغى هاي إكسبرينس بدنقلة معمول كده الدولة نمذ. مركز إذا أنا كم هنقانا إني أس قوانك قاضي إني أس مشرع مذهبينه كونفرق بيت كنقد سوكا سوني بيتس كقاب أو نأمن سجنا إني أس إنكفايدي فلاي إكسبرينس شيء يوغونتس ركوم فرقة بيت. ماذا هوينا عبد العزيز حسن لفت قرن دورشدين كهري دورشدي وريجين كهري يك جولي سدي وأنا ما يبقى كجولي سدي أغلبية إيد نصرت مركة تاس ما يبقى عدين عتها لانقار هبتان كشعب ككوي ما دام وقتين هدل روجي هلا بعنا ذلي والدور ذاين حلبانا ذنيو يين حلبانا متلاين شعبك استيت ريبريزنتيف يين شعبك انا منها متلاين ساس درادية اسوية كباهي وان الهن على فينيوس نقدر مدحويني لما اوكم فرقة بدي والدتي حلقي اللي الدور دي كدن بمدحويني عبد العزيز مددي لما دي ويك لما ويك جدًا تيو حتى 10 days حتى إنك بيسون على تومبرة يتلعبدي إن كوريت سقادي ما بهايته تلعبين أول إنك كسيجرنا مدهويني أشي خورا ما مقبل جدة مركيلة دور هذا سفره ديو قال جرن كودون كاسو مركيلة دور دي كودم ب مدهويني عبد العزيز سفر كشين كوري ما بقبلها وما ملك التيس قبل كي لك دور دي قبل كي كده كيهي oo gobolka boqolhay ya boqoshanka bahi kaaso magaalada hadis xudur usagsadi shacabka reer xudurna sawanaagsan ka dhawaayeen taas oo shacabka reer koonfur gabeed dhirgelin badan seedi taaso mujaasa madaxweynaha shacabiyad le madaxweynaha shacabniisay safeysa baahida koonfur gabeed ku jirta shacabka baahida iyo qaban waxyaabaha iyo cabadaan safeysan dhagan sidoo soo fadow yey u siiyo maamul shay ومامور كهرو وصل شقيان ملية ذاك بوقدن يو وفد وفد شيء. مارك إذا أنا كم هذا كان مذهبين عبد العزيز بوقش ذي ذا. وحمر كنا كحجة وانجعلنا هاينا كسردوي ميكروفون كه. صاحب كان عبد العزيز دنيا له وكم إذا للي يرضى وقف فرعون كولومبوس أوهايو. ميلا قارو لقيه لنا واجر تاسودو صح. إذا ما سنت. بسم الله الحمد لله. أنا مغاقي هورالان شاقي ما إلا راي عبد العزيز أحمد سالح الدون يالي أنا مغاقي دالان يردك هذا لو كيرير كولومبوسي كي أرلاذي بو ما إبا إيدي إيتسين كمهاد نغاقي إني سي مارغنى أكو قيب قلن حفل الدون سيدان قروح دو بادن مارغنى لحك ماموسي سيدان مارغنى سيدان حك قيب قلن ساسا سين كمهاد عيلي هاي مركوهر مركالباد مايبا لها مدحوين عبد العزيز حسن محمد لفت قرن هديونا النت الله يرضي أرلادي انت كينك بوغا دي هاي نرير كولومبوس مايك لنا هدوو انت اسكو بعدي مايبا باقن ديرا هاي دادك ما عرقنا ديغانك كونفور قلبت ميل كستي روغان اني ما عرقنا نبدا oo nabad naas lu nuug leh baaqana siin diray may buu hal ku dhiga dawladda cusub inuu sunnada nabad naas lu nuug leh nabad dilisiin ka saay baydhow jannay oo jannada hasbalanka magac daray barwaaqadi iyo nabad dilanka baradi haknaqtan ar bushaad iyo walaan dadku isin aragaytan oo siin ku saasiyahay lu ku ba ya باغنو
جاليد رير كولومبوس قدوميا حسنا أنا إنفتيشن كم كهوري انتهى ينك دري لكن تاس ماي بوا ماي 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 كوار قبيني أنا أفكم ماي كقدو كهوري وعاي وليم أو نونو تميل السنة تروق يا سديته عن كوار ماي هذا نسين دوا يا هذا نماي سين لا معنا إذا إيه إذا شرفين كاتين أنا هرتين هسرم أو لما ذم كلمة أنا هأرى مدحوينا أنا هدواي أمبوغادي ما ملكنا ونسير لنا جرب كينا سرغنا ثاير بوتسين هاينا كلنا ما يسين قعد سده ساسهات أو ميل كستيسين روكتان دتكي أرلادي وأنا نشل بيانا قبيليو أندلا ديك دلا دينا هاينا للشقة وبالله توفيق السلام عليكم إن واركتن ما أنت سومالي وحكي سعطة دبل إسبدلا كسعطة dabeel isbeddel markaan leeyahay in koonfur galbeed doorasho waxa ka dhacday oo round 1 lagu kala baxay 101 boqol iyo hal uu keen madaxweynahan round 1 lagu kala baxay sababtoo ah xilibanada koonfur galbeed waxay ka tarjumeen rabitaanka shacabka ka tarjumeen khilaaf iyo dawladda federaalka ma la shaqeyn karno iyo dawladda federaalka ma fadaani ma aragtay ay dibsadeen shacabka xilibanada runta loo sheegay abd aziz xasan maxamed lafta garan ee sandul ku keenin tan buntalan buntala hadda ka socota arka en maamulka hadda jooga en abdulli en gas maamulka hadda jooga gudoomiyaha baarlamaan uu wata shan cod kaliya uu helay sababtoo ama taqaanin isbeddelka dabeesha ma aragtay koonfur galbeed ka dhacday iyadana gaartay wadankan wuxuu u socdaa inuu nabad iyo nolol noqdo wadankan wuxuu u socdaa nabad iyo nolol inuu noqdo waa aragteen gabra xabsi uu liinta ku cabaa en nicholas haysem lugta fura allah iska baxa allah saaxib Soomaaliya maanta gacanta ma horsato waxa joogan dawlad maarta waxa joogto wasaaradeeda maaliyadda kontrolasho dhaqaalaha dalka soo gala een airportkaasi dekadaasi iyo maarta inta maarta naga soo gashaa ka badan dawladda cid aan u baahnaa maanta haba yaraatay ma jirto cadawga Soomaaliya waxa waa hadda fiiri koonfur galbeed wili ma aragtay dadka munaafiqiinta ahaayeen ee lug goyn jiray ee maalin walba ki imaada ma fadaana dhihi jiray wili waajifaan ma soo toosin sababtoo ah shacabka hadda wili kacsan waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka bacdi inay soo toosaan ee balaayi iyo fidna iyo la imaadaan waxaan kaloo u sheegay reer koonfur galbeed shacabkan waa daalan yihiin fariinta ugu dambeysa waa reer koonfur galbeed waxaan leeyahay shacabkan waa daalan yihiin walaalayaalo maamulka soo yimaado wali reer qaasatan waxaa la hadlaa walaalayn reer bay dhabo maamulka soo yimaado oo isbaara loo dhiganaayo beedhabo ma soconayso sare shabeelada hoos hadaan anaga waa ka soo shidnay waan soo rarayna madaxweynaheena caasimadeena baraa waan keensanayna meeshaas uu loogu shaqeynaa mana sii socon doonto maamul walba oo yimaado ma fadaana in la dhaho ma sii socon doonto wadankan waa daalan yahay argagixisa haysato waxaa loo baahan yahay wadooyinkaas in la furo dawladda hala la shaqeeyo cabdicaziis markuu yimid bakool uu ka bilaabo gobolka ugu dhibaatada badan waa shabeelada hoos isaga ka sii liita fiiri een wasaaradda amniga uu la hadlay oo la howlgeliyay ma waxaa la bedelay hoggaankii ciidamada xoogga dalka guuta lixdanaad waa la bedelay howlgalaha loo diyaar garoobay madaxweynaha howshiis wuu yaqaanaa laakiin dad aan doonayn inay fursad siiyaan mana sii socon doonto insha allahu tacaala waxaan u sheegaynaa reer qurba joogta walaalayaalow dalka dadkaas la garab istaago reer jaaliyada koonfur galbeed maday cabdikariin fiiri gabadhan fiiri waa gabar yar waa sahra 23 saacadood waxay u soo daraaf gareeyeen isma taqaaniin waxay rabtay inay ka qayb gasho xafladan ay soo dhaweeyso madaxweynaheeda muqtar wuxuu soo socday 7 saacadood oo diyaar soo saarnaa ma fahmiisan kolraada maxaa ogey mani dadka way faraxsan yihiin xanaaq iska dhaaf walaalayaalo siyaasiyiinta xanaaqsan iyo taageerayaasha xanaaqsan raali ahaada 28 sano isbaara la soo dhigto walaalayaalo raali ahaada waxa mar labaad fariin ugu celinaa walaalayn reer koonfur galbeed dawladda isbaarad loo dhiganaa hal la joojiyo hadii kale maama marin sida ay tiri waan soo raranaynaa dawladda inaan naga reeshaba loo soo dawladda u baahan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum obsateen xaanshidan walbadan mu ku qoran in arteen lankan walaan wadadamay oo kanta siinka kursiyalka siin karaa fadaa in arteen laakiin hees oo fanaan qaaliyan in qaadi oo meel raayis laakiin abwaanka heesas uriina meel raay abwaan maxmuud haaji tarash abwaan soomaaliyeed abwaan koonfur galbeed maxmuud haaji tarash hadii jarta qof ka saas oo live kaska jarta meel ha salaan cabtooyi boqortooyi oo gudoon walaalkay heesan heestida ta
هست تسامنت لهايتي يا معناها مناسبة حفلة درادية أرجع إني كهبونت ساس درادية مركان أريد أنا قه كابو يلدون سدا دالكين إي دالكين دينتين فرقان إي دنيا دنول دولي إمباهناين والدنا ياو دولي إمباهناين دالكين فيلهاو دا إنك ينسي دبليس إزغوشة والنك دور سدانا دهب كو إلنتيس قلن كو كدوغون لامب دريرو دل دلدو دولي إمباهناين والدنا ياو دولي إمباهناين بدي دهنك هايتي ملايكي ده بولاي أدو كو دل دلدو دوبدو كرسدو سنكك ديدي دولي إمباهناين دالكين قل دالكين قل قلو دالكو كل انقورو دريرو دمادين دوغاق آمي دولي إمباهناين والدنا ياو دولي إمباهناين أولادون دلالو دربغة يفضايان دروغي سينين بابوركي دلالو دبقوب صدايان دوكسي انباهاناين دال كان بربوري دورو وي رفادي دو دمية أبوركا دارو كديرين قبورو كدوغن داتكي لفاجي دلالي يالان دولي انباهاناين والدنا ياو دولي انباهاناين دال كان بربوري دو دمي حلاوي قشنكو دبالو داعونك شينو دولي انباهاناين دا يرتان فيري دغن شوكرورين ميلو دوار سدايان كرلان دريران دولي انباهاناين والدن ايو دولي انباهاناين دردارتي رسولك شرعادين الدينتا لسكدق دبولو حقل دوغو دولي انباهاناين دغال كي اهلغي دغر كي ريبي اي دكتوركو عافماد داول لنواي عذرك داي دولي انباهاناين بلدكي دافجي حبداوغي ديسناين دوركي بادياد مينو دي دوغنايتي هيلو داكسمو داتكي إبركويلي دولكو هندبالي غلناشو دوغنين دانوشو باقدين دادواين قورسدين وقتكو دودي دولي انباهناين والدان ايو دولي انباهناين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نويب انتك سلامي دما انجاليد سومالي دي كونفور قلبيد قايو غارها انجاليد ميليراي رير كولومبوس اوهايو ايدما سومالوين تاني كالقيب قالي حلف دوي بسن لها سلام عليكم ورحمة الله وبركاته نويب اوكويب اوكو ميب انتو نسكو كوين اي فرحاد اونا لقيب سدان ميب واي مدحوينة غانا كونفور قلبيد امر دول دورة دي حلقة سيتي مدانا عبد العزيز حسن محمد لفت قرين oo lama isbuuc ka hor ku guuleysaday xilkaasayti oo meel leeyahay doorasho meel loo faraxsanyo oo meel leeyahay sidii shacabku iyo fadaayeen ka heleen may baaway ba intan ka hanbaliyay markoo wadi mar lamaad dhamaa xilbanaad koonfur galbeed oo codshay oo siyan way balahaydeedan maasantin way bana garwaaqsateena mis garateena may leeyahay rabitaanka shacabka waan eediyada siin ku kumahad ciliyana markoo wadi mar lamaad mar saddexaad way baan hanbaliyay madwiina koonfur galbeed abdi asiis xasan lafta gareen way bakalana hanbali ku dib abdi asiis way bahortay ale hoolo farabadan insha allah way barajeen sidii balan qaaday taad horto baniin ka sheegtay intii aad may leeyahay kaalmiin ku qaado doonto oo shaqooyin dhin walba taawadaayaan may leeyahay dhalinyarada walbarashada caafimaadka bilaanta wadooyinka hirhiran deegaanada may leeyahay degmooyinka go'doonka ka jaran mayba meena fursad uu ku faa'iideysay ha en daraaday tah suuqi ka dhii goof gaduud buuray way bantan ka taasiyay walaanyogay qaaliga oo meelo ka dhimadeen may leeyahay waan ka shahiideen oo dad iyo ku xaq daro meelaha ku weerareen way basan la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un siinku ku taasiyeedan markoo wadi mar lamaad ma saddexaad dhamaan uno eeno jaalid koonfur galbeed ee North America dhamaan dalkiin turoon way baheen wakiiladeena intii aan san era inna lillahi wa inna ilayhi raji'un samiri ima ilahi siinka si dadki meelo ka dhamaad dad wubi way banoo beheen oo meel eraayo geesiyale laakiin dulsho on jihadeen may ba dhigsho dulsho on hureen haan roogan way ba kafadaane haan sayd meel mara intii oo maran dulsho difaacadan deegaanada iyo xuraysadan ciidanka almasiin kooyo dawladka almasiin kooyas lan walba dulsho u sii dhisade lan walba dulsho u socdo uu ka kuye way beer lahaay shacabka koonfur galbeed oo qurba roogan omar walba deegaal ifoodo meel eraay koonfur galbeedan ka baaqayaan oo dadka meel eraay dan leeyde oo qurba roogan ku wareersan way basan la midnimada deeqta walaalnimada deeqda geega meegee kala shishal qibiyay geega meegee ko qabiilka lan shalbahay geeku way buwaye geekiraar koonfur galbeed galnyo isqabsada lahayn
لكن هاي سن دير قليدان ملوس كقال دنيا شكتان أصدا والنجر هاي سن منا فعصان ودا في سنغرتان ويالا هذلكين لكن هاي رابكا سعائي بربغان تحال فريدان والي نتيجة هزي هذي اسمان لأ ويبا سنغر لأي دول ويل بلان شك دسده دول كين دايا عنيا دول كين دايا عنيا دول كين دسدا دالن يرا إزغالن قبصدا دول كين اسن سين باهن يمي بواي دول كين اسن سين باهن دول كين دسدا ميلا راي قبليدن ميلا راي قوضون سنين غان ديغان دين قوضون سنين الشباب كي الدنيا دان لاك بوري وهاي بك جرت مامل كونفر قلب ديك هري ريسين سدينس كو كبي فدان ادول كين و خرا يس فدان كدال على لكن عبد العزيز اي هاي اي حبلا واي هاي فرماجا انت لك ما ريس دم دوله صومال وهاي بلت دوله لات دوله داس ول وبن لنك قدام بو ماي بواي دوله داس اي مامل غوليه ده لسين لي واي با هوسيده ان دوله او ميل راي فدرال كصومالي او مدح وينو كي محمد عبد الله فرماجو ماي بواي انت لس لو ودا شقي ويا ماي بوك جرتي ماي لراي غولي انا ماي بواي هورمركا كجر ماركو معارض هوبي سينتين دولتي غايل سين كديرناي لكن ولن قودا انت ادو اي ام كاليديتي ول كلام بربغاند وقتي كبي فدي دولكا سي ولن قودو فد وقتي كبي قرشك اوناي ماي لراي دد كلك بركيياو او انتن دغالك نسك باقنيو ارار لا ديسري سين لاتين ارار هورتي بولا سين قوايتي ارار دي سين دغال انت بولا سين قواين ماي لراي دد كاسين دغال أدي يكشف سين هوري باهي راب عداي بناكم كتبتين شعر جذوذان كم بده كلياش وشدة ونقدنا ريم عن دجال ما دوركن كجربي وسقين دما دورك سين كيف ذاو ما إلا راب عشان ولي سين كويلي وقتين ما يبواي ولا عقسيت عن كتبة ما إلا راب دقل مرفلا وقالني أسقف صدا ما يبادل كين عداوي كهرا يرسن عداوي أسكوبيا لكن انتي سين سارقاسن هرمرنا مديرسن دول كين نسلا انقاضا سنا ذا عشان نسلا يسين كوب دواز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايدن سلام يا سين سلام يا أخي أرتا ميل روج مديك ما يديك يا ما أوكي إذا سين سلام كل ما ينسك كوين كلن كان إني وأنا تاجرنا نبدي هرمركا نبدي هرمركا نميك جرا معمول معمول لا ول سورتو ملا كونفور قلبات سد معمول يلا هندسي ود سوت دسدان من سوانا معمول كان د شير دسدي ولا هو هان هان سياني هور ولا هور استاغن ما هان دد كرر كونفور قلبات ديار من ايهني ونو دلن يردنا اني معمول كاس لهور استاغ ما يفضان إن للدقاق ولا نباهن إن للدقاق ما أمانو إني ونملي كي هر روجي لي إني كان كلا أنكو كوي مفضان ما دحوينا ماك فضانة جيج ميلا للروج أمانك للكروج عدالة للكروج هرمرك للكروج برتو أنت أذني ككتبنا تلعب الرسمة لا أرجو كور أنت هذا قاعدة ay ka taagarsan shacabka reer koonfur galbeed ka taagarsan may deegaa madwiinaga la wadid madwiinaga la wadid runtaas in sheega run aan bas baan taas run way baan ma run ay wadid shacabka wadid uni wadin shacabka dadkii ma talaayay hadoorade uni wadin shacabka wadid shacabka may مثله وح جرد كشعبك مثله أو هل لبانة دي ميل لجين هل لبانة ده أصلا هل بير ما كوكون ريوت ناقو كوين كاستي هملا ريون كاس ده كي مثله ين يتاعر سنا لكن يا أنتي هبهانو ورجي جبيان يا لمن مثله ين رنت مركل كدوم ونو ميني مثله ده وح جرد أو ذي عشان هل لبانة ده ده كي إنه درسنا إنه مثله madweynaga may ku cusdana ani oo saka shaqay xeerka ani oo insaan lambar ko lambar lama ani oo diirada saara
مايك التباس انحانا مغاقس بس مدويني حالي هورتي انسوا ده مايك التباس ورمي لفضايا مغا اندى ده كتبتو لانكاسا ولاغاس نينقوبة ده اولادونا تلدونا اما ها ابوهو انه انه مغاقا بردان لفضايا لكن هو بذل بون قبنا أول موجود تتكاس أرجع عندهم قبنا والله ما جاها ما يواي أفرت أستنيك قبنا هذا لكن ما يرجع يا ما يرجع يا إني يدي ديرك أنو كيلنا أذنين كوجين أو آه لمبر كو عدالة أنت هذاك شقيت لمبر لما أمانك أنت هذاك شقيت كونفر قلبت مركل فيري أمانك مركل كدو بيت أولي لك شقيا كونفر قلبت بيت دوم إيه دولة دي هرنا فديد هاي تبيت دوم فديد تانا فديد إنت نعك تبيت دولة فديد ما فدان ما فدان المعمول كان ميرول ما كونفور قلبت كتر سك إنت دير تاس إيد يد أنت هكذا ما يكون رجع إنا مركز حل كتلا ما يصير إني هذا كتبته دقمه والب كونفور قلبت كتر سك إسبتال الله كين كم قدره سكول الله كين كم قدره ودا الله كين كم قدره البور انت الله كين كما قدرون ما يكلا كوا فدانة انت هذا ديارة ده كي بوسك بدل الله كرسي كذا كتباس ده كي بدل الله انت هذا ديارة أو أنا ككتبنا ما إلا روس إن أنا بقى سوا ده ها جاب كي بويس هرتيا سوا ده نحن كسته ما يرجعينه سامالي مركل فيري لانكوا بهلنا كهلنا راديو ولا وجاب كلك فكره madawiinyal badan dheegayna madawiiniga seega walaas ito guru noo asaa gad heega walaas guru noo asaa gad may rajeen intii adana soobid madawiiniga intaas oo aqoon yahay hasaari intaas jaamacadooda dhisin target ka lambar 1 intada kuwa la ta amaanka target ka lamaad intada kuwa la ta cadaalada lamaad sii hoob la hala reality umad iyo dhagaagayaan kasta مايكل باغ اندرا دتك امانكا ان هورمركا مامورك اسيتو لديري هكورجين نمبر 2 دتك فيسبوك يو سوشيال ميديا سوشيال ميديا رونت مركلو كدو دتك كدو وايان اون من متلايان دتك ني متلايان ما فديانا بارلمان غولي لين دن متلو ما اه may balaha social media in hor istaagta ka talaya sidii gaariga lankaan furaashan dibi us un wadi lahayn dhaqaajin lahayn laakin ho adena ad bartan ad biido boolkan ad furto kan ad furto hormar mideeran un may fadaane reewun dhatiye waxa badan ka dheen reewun oo hormar deerte reewun oo geega la ka bilaa us kiirinaata dadka walaayarka dambeyn xaqiiqad markii la ku doow ma ino dambeysin wallahi ona la is dambeysin oni may waaya hebel wal beeng nagado hebel taagarsan taasa antaana deersade may sheegana Sharif Hassan shaqadan hobla la shaqay lahay geega maamulkan meel fayla deere lahayn laakin qabaailada konfur galbeed sida la fadaayay ma la shaqayn afartaas san hadii noo dhunte war afar sano kale neen ku dhumiidana maamulkan roog la shaqeyna sigeeg meel uu roogna berto in teegnaana meel kale uu indeerin taas oo taan ku doowo waan eedi eed aan taagarsagna dadkii nabad iyo horumarka jeel had iyo jeer may leeyin ha guuleysto madaxweynahan ha guuleysto nabada ha guuleysto هرمركا مرنا رعلمك إيهني إني قرى إيو إنشاق رفشة دب لين حسوسي حكا دالي قرى رفشة رمتو مركا لك دو دب أي لين حسوسي قلان إيو مير رلس أف ولا يوكا قاضي تاسا كدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا مركي هور إنتين اسكو كويني وي لور وي كهور ad hal team lehayne may ka alay team lafta gareen
laakiin hadda macnaha team kuwal dhunya team lafta gareen haadeen dadkii kala oo musharixiinta kala dadkii taageeray hatta dad oo macnaha gobol kale leen ku kooy een ama een gobolada kala ku kooy ayaa meelan roon ADA mahadsantin ee kulligeen ana magaga Cabdikareem Muqtar waay may ku mid ah dhalinyarada magaalada degan een ADA mahadsantin maadaama xafladaha ku qayb galeen sidan quruxda badan isan geey kameelon een iska kooyteen ADA mahadsantin een Hasan Dhawayna ana horta doorashadii dhamaatay safeelana ka dhamaatay soo ADA qurux badan ana Cabdi Aziz Taariq Reebe xildhibaanada shaqadii qabsadeen ana boqol iyo wala jara first round ila kashal bahay marka aran ADA qurux badan waaye aan wal mucaarad ana sidaan ka aalay maabanagane ana ma islahay hooba aan dabcan Cabdi Aziz ka guuleystay maybe mucaarad badan ah bahay wal yar oo tiri yar ee tirada macnaha number la ku feeriye percentage ka hadda aan ha ku horjeed wal ADA yar waaye marka dadka badana may cadeeyeen intii oo diyaar ahayn intii oo meel eray aan dawlad fadaayeen oo nidaam fadaayeen ee marka arintaas aran ADA failan waaye aan Cabdi Aziz lan shaqo feela qobada waaye cadeenta is already wal haye waa madaxweynaha hadda la dooray already boqoshadeen ku horeeyti u sabahay manbana xamar manbana emedo xamar macnaha ana eta ana capital city ga Soomaali laakin ma imbahi gobolada islaaha ku dooray gobol kuma dhab kool aan bahin manbana Ethiopia meel kale manbana taas ma cadeysa intii islaan shaqo feel qobada doonay oo dadshay macnaha een meel han ku baha doona safarkaas ay isbu kool ka seedan ADA kama hadeymay rajay intii soo gobolada kala oo seen madaxweynaha ku yeenay intii seedo doona insha Allah een hoob ilaahay ra een intii la socotay moosigee ka Taariq Shan aan madaxweynaha booliska Koonfur Galbeed meeshaar la seen aan taasi macnaha arin ADA fail way dhowr sano I mean dhowr bilood meeshaar ma qaadana booliska una amaanga aan baahanna nabadgelyo aan baahanna marka hadda already talaabadii koobad wal qaaday walina nin ku baahanya marka intii una taagarna aan dawladda madaxweynaha intii una taagarna talaabo failan qaaday aan meel eray aan ciidanka aan hooliyo aan bilaawteen insha Allah hoob Ilaahay era aan meel feenaan ka sii socdaas aan madaxweynaha may ku codsaday dadka dibka in queen haysta hadda Koonfur Galbeed waa wadooyinka ee amanka intii uu sameeyay eray aan xoog saara wadooyinka oo hiran dadkii rafaadeen dibaha haysta raashinka ATA qaaling aya ma aboodan intii oo gadadan because aan lacagta oo markii bay dhawalasheena dadka aan la ku qaan la ka jaaj gareeyo raashinka ADA badan because lacag badan ah ka baasiyo bay dhawan kooyeen aan raashinka bay dhawan kooyeen marka madaxweynaha may ku codsaday intii is wadadaasay furo oo may leeyahay aan sadadka aan xalfeelan helan marka aan waneena ADA han dhawaayna taageerana madaxweynaha mar walba baal suugna dawladda taageerana aan may leeyahay ADA han dhawaayna isigna ADA mahadsantin insha Allah aan waqti badan ma qaadaw assalaamu alaykum wa rahmatullah assalaamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh kisto walan baahanay fadhiga la keyar noogay intii walaago yar maday kor lan qaada calanka South Western Island Serum akhyaaray dhamaantiin san salaami markan koorayto weynta ku salaamahay xafladan oo sharafta badan gobol badan lan ku kooy meelo badan lan ku kooy dad badan hanu haqaban qaabiyeen juhdi badan iyo waqti badan la gali North America oo mashquul shee ee xaaladii dadka dhan ogeyn xafladan ee muhiimadeen la haytay oo lan ka taragalay intii la ka dhawaay madaxweynagaayna madaxweynaha Cabdi Aziz Xasan Laftigreen madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ee madaxweynihii lamaad oo lan dooradi Koonfur Galbeed awalan way ka bilaaway inta ku salaamay madaxweynaha hortiis maamul galiya wa leeray madaxweynagaana Cabdi Aziz Xasan Laftigreen eedakiin salaamahay anoo wili salaam badankiin kuwada jaaliidan eedan suurad badan inta wada fadhiyaan oo farxadda taa iyo madaxweynanimada adanaga tii ADA raalan ku e anoo ka hadalahay ka salaamahay baadu salaam walintan ku mahadnagay dadkii dhamaan xafladan ha qaban qaabi suurado badan media
oo juhdiga badan geli waqti shaqo badan ay la roogeen oo waan ka sabreen waqti oo ay dareeriyeen isku hay media ee diidan ku kuma hadnagay dadkii suurada lahayd xafladan ku qayb galay wali kale fadhaha NTC ee diid sharaf leh in kama hadnaga sada qiimaha iyo qadarinta hayti usahan ku qayb galay waana qayb aan ku nagadi gudoomiyaha jaaliyada Columbus Mr. Hassan Dheere oo markii lamaad ee Omar Walbana jaaliyada dartii shalayna surunay geekna surun barana surun gudoomiye ADA kan ku kuma hadnagaana hormarka adweeda hoolada ka jirta Soomaalida dhan hadii sida amal haado lahayn intan dhan qurbi baraf uu dhan maroogo lahayn ADA kan ku kuma hadnagay gudoomiye Hassan tan gudoomiyaha hadii aan meelo ku guduba wali fadhaha ay hadii aan anagada dhaniga siyaasadii Koonfur Galbeed way intan ku kuma hadnagay xil dhibaanadii Koonfur Galbeed oo shalay bil ku hore khudbadan toona ka jeedinay ama xaflad sadaha taa oo aan ka qobanay oo aan ka taageeranay madaxweynaha anti hasuruma madaxweynayaalka badanaayeen ama dadka musharaxiinta fadhay ee aan badanaayeen laakiin una codsigaayna hay ama hadalkayna hay anti codsho meel sax ah ama meel macquul ah oo Koonfur Galbeed geekan horseedas intii codsiyoon ka ridaan tii iyadahayti codsigii lagu dalbaday sida sharafta leh iyo waajibaadka iyo aan gududeen iyo aan ku baheen xil dhibaanada Koonfur Galbeed arrintii eedii eedan kaga maadnaga wali kale eedii eedan kaga maadnaga fadahaaye hool walba laaraga masku koyna xafladan oo ka laaragahay ambantana iska koy sidan suurad badan intan calan ay leeso dabab yahay DJ halka nin roogan fanaanada nin roogan dhamaantii roogan san aragaasan musku suurta galna musku dhina dadaha ku shaqey macnaheedu waa in lijeede geeka dad badan oo noomada ay way aragahayna isbeddelka Koonfur Galbeed ku dhii ama doorashada dhidi ama Cabdi Axiis Xasan intii la doorday geeka madaxweynnimo si geeka Koonfur Galbeed ingay laakiin way mar walba intii loo ogaado faylaha musku koyna arantiyeede howlbadan ku horeeyti waqti badan ku horeey wali roogay madaxweynagii kaayna hore mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimki shee oo sidoo wanaagsan han ku shaqeeyeen hooli badan Koonfur Galbeed meel iyo roogdi madii arantiyeede la balaaway email iyo hata maraasi isku qotabi difference igan dhaxay han dhogayna nin maalan haayeen maamulki hore eediyadan ku kuma hadlayaana sida sharafta leh amba wanaag leh oo waqti sheena iyo la qaadadeen dad shoon ahaan ka shaqeeyeen dabcan shalay ata weelu ku yaabay dhaliil badan intii isku jirti ibn aadan lan xilqaadi eed qaad dhaliil mar walba ma dhamaadas oo dadka la dhaliilow weelu ku yaabay Koonfur Galbeed madaxweynaha hore dad isku dhaliilay intii jir Cabdi Axiis geeka dad dhaliilahay marka dhaliil mar walba ma dhamaadas laakiin way muhiimadeeta qofka goolki u sileey ama walaal in jeed intii la deer geeka Koonfur Galbeed afar sano ha dhamaysatay afartii kale aan gudubti marka intii hor lan dareerana waleed muhiim ah waa taas way ku baahay madaxweynaha hor Sharif Xasan Sheekh Aadan imaamulki shay u saha dhisanay sida suurada badan ay u saha arday xilki iyo hooli oo wareejeen wali kale inta farriin ku fara fadahaaye reer Koonfur Galbeed aqoonyasho ganacsatadiyo dadka arday bulshoweynta Koonfur Galbeed oo ka nool wadankii roogan dal ii dibidba lan walba mas'uuliyadda saaran dadka dibidina mas'uuliyadda saaran dadka dalka naftiina mas'uuliyadda saaran dadka dalka rooga hata ganacsatada aqoonyaanka dadka arday geekanka fafircoon dadka siyaasadda dhun daleela dadka wala dhiyahay walbadan ku og waana la dareeran geey hamiin way eed ii eedan ku codsada lahay intii iyo nagada lahaayeen dadkii dadka aan horseeda nabada dhibaatada ee buuqii ee rabshada ee waxyaabaha jiraan amba kaambeenki lahaa ka jiray hadhamaadi hatu waqti way la roogay un horan dareere lahayn arantii lahaa ku gudubi un ku kabsada lahayn walka suubsada lahayn mar roogna waqti geeka ay fulaan wal taageeray ay adafadaasi ay la fadaay geeka madaxweynaha haysan kursigaas dad walaal ee badan hortay ku sheegeen kursigan lan leey ka fadheeda lahayn lanki haado lankaasna lan Koonfur Galbeed ha ku jeedahay waana ka fadheedi lanki munaasabkan hay marka reed geekan tii reed lan nagada oo hool kale iska mashquul yahay way ku feeyleen tii shalayna dhaaftin tii unanka mashquulne tan hadda horteen asadii unu ku hadla lahayni ee wal qobad tii unanka soo bii lahayni development la soo bii lahay horumar la kuweela lahay walbadan oo saas ee la weela lahay yanoo kumihiimsan intii dambi la ka mashquul lahay
marka ganacsatada aqoonyaanka reer Koonfur Galbeed way infaray intii iyo dadka aan horseedan wanaag dadka nabad saaxib nagadan xumaan dagaal kurilay ka dhamaadeen maay kurima ka dhaladaw October yalkii yaraay bay dhaw kasto ku dhidi dhorka qofowna ka wayni oo noo ka dhamaadeen ilaahayn raxmada laakiin halku taliyo waan halku shaqeeyay wanaag iyo hormarka sidii laga deeri lahayd marka insha Allahu ta'ala maadaama dadku waqti badan ma la roogen waqtigana arir isku yi wali way kala jirtee intii balansiin madaxweynaha intii sanay la hadal una fadahayna oo waana ni la hadal doona waqti sheena insha Allah giliyana su'oonku ma hadnaga oo macnaa jaalidtiis oo sa taageerasi North America roogan codsho intii la qaybsaday iyo arrimo iyo walaasho dhan wali kale inta arday idiid in ku kuma hadnagay madaxweynaha cusub hulu sadda ka dhaqaaqay nabadeyntu suubiyahay movement ugu sadda jaawso aba ka bilaabay oo ee intii uu arday meelo seeda gobolada seeda safara landajee kumad ee nagada way idin aragay soo meel leeyay hatta wangalan maalay wan waraabayo arday gaala dhatiis rooga marka taas way batu saase micnaha dadshey dalshey intii uu kumad ay oo waana ka dhajir waanan adeega fadahay soo ciidamada la dardaarmo usoo hool badan soo biyaa iyo biryaalkii baaragaani usoo ta maamulku sahay usoo wili hata calee masarki ii walaagi ii dhan hooliin dirn marka taas weyna tusaase intii uu meel leeyay lan arday hoolis diyaarin intii uu sii wali kale 88 han dhawaayay fikirka ha ku bahi madaxweynaha oo aragay oo lagu ka hadalay dadkii walaagi dhii arday ku shaqeey lahaayeen nibaad ku shaqeey lahaayeen gudi laha magacaawiya aragay dad arday community gritisna maga kale maamulna xaq u hayaan xukunku ku qowdeen dad badan aragay magaalsho liiska ka qornay online ka taragali intii iyo xalliyaan amba wal ku raadiyaan walaagi si indhiyan walaagi la hadhaafi walaagi hadii roogo bol ku qowdaan marka go'aankaas oo nabadeynta oo madaxweynaha mar walba san teeginina aad iyo aadan ku mahadnagaana dadka hadal wanaagsan ee tali walki leey mooshi isjijid Soomaali soddon sano hadda marahayna wal isbedelna wal ku way taasna marka eedan ku kuma hadnagay go'aankaas ku bahi madaxweynaha xafiisyey oo ee intii uu dad magacaawi oo tiim ah oo hoolas ku shaqeeyaan wali marka ka gabagabay fadahaaye marka la dardaarna codkaynana aan darsan oo madaxweyna ha ka dhawaayni shalaykiin surunayna madiyada kaambeenka ka jirtay geeko aad madaxweyna naga tii hadana kiin surunna adoo madaxweyna ee garabka intii uu surunno kii la shaqeeyna dal ee dibid laakiin maykii kala shaqay korna madaxweyn walaawna kii kala shaqay korna eedan badan yiin laakiin qodobadan ka ma muhiimsan oo wana fadahay inay weetaan xilka ee kuraasta ee maamulka ee wala la suubiyo dad koolay qowada lahayn dadka dhaqmooda qowada lahayn horta dadka ad ee maamulka iyo ad hadhsa doonta luko fadahay waqtigiisheen hada kulli in gabaabsi isku ee bal deeri way ku codsaday dadka ad hadhsaasa qaabku wala la dhisaa daniyal balan hal fiiriyoy wala la dhisaa wal arday ada talab badan dadku kulli jeey sidaas ah inagadan ay naganay qofasheeni in qofayl baab dambeedka ku gili in balan kan sadahaada jiray in balan kan geeko madaxweynaga taageero jiray ay wala ka dhisnay dadka la dhisa doona am wala la soo bi doona ada dhisa doonta insha Allahu ta'ala inagadan dad oo Koonfur Galbeed insha Allah meeliye geek roogda dadka shalay mal dhaliilahay meelaha deersiyan laakiin booska sidii isbool anas banaaye anti hatana dadka kooy doona meel deersiyan tan iyadeena meela kooko codsadaan wali kale ka daray jaal madaxweyne kulli soo noogna khudbadayaalki ka oo una eedanka qanacnay ada waqtigii doorashada ka jirtay wali kuma tahaytay dadka kaayna anii ban koor isku bilaaw qurba joogta la eraw oo banaamidanka rafaadsan meel bi fadaambi roogan barafkan ta ka dhamaay sidii dadkii walaalow ay ban toortay inta ka sheegan tumi li jiranta ka kooyana hada konton la tirsadahay wal nooge meel laga leebsado lambaahan iyo wanti gaali darada ha waraabas amal waraabno fadaayn marka dadka Koonfur Galbeed aqoonyaasha qurba joogta khudbada way ka jirtay intuna fikir sheenada ku dhigin sida doonta walna ku qaadada doonta waana la talada doonta waana meel iyo ruuganna meel bahaata adan ka seeda doonta iyo on homeelkiinka kooyan ha ka dhawaay doonta way ko codsada lahayn khudbadii adjeedidi oo una dhanbahan jiidati intii adu ku dhabeyd oo eh dadka qurba joogta noogen alxamdulillaah habad ma ka dhiyahay laakiin wal habad ku dooran arlaadin yaal bal baraf leeyahay dadka dhandhamayaan meel walba la roog marka way ko codsada lahayn reer qurba joogta dadka ee meel walba ku roogan
أنت هذا إن شاء الله تعالى فكرشو وأن كل دقيقة وأن اللي وذاك تأذين كيكا فوقاضة ذا أردي كونكشن كبريج فايل لصوب صد بون ضد كأن ده حيت هي جروجا إذا كنت روجا تيوب لك وهلا إن شاء الله تعالى جل ما ذحين تازنا إيدي إذا كيم كقعد صدانا وأنا إن شاء الله ضد ولا على حفلة ده هكو قيب قلي وقتي أو إيد عريرين إيه والبعض أو أرمي ونكو هذا النفذان الجرن لكن من وضع سامحاس وقتك أو أردي عريرسكو إذا بدن أول على أردي سفر ميل لدرك كوين نيل روجن مرك إن شاء الله تعالى إيدي إذا ما سنتين أنت حفلتها كقريب قال لي مرلما تيمر سدهات ولك عد سدي دتك كونفور قلب ميل قلب يروجن نبدها القشقي يوي ميديا ولا جن لك ويد أو بدن أو حمان تنهر ريت هل يرايوي هر مرك كونفور قلب هالقشقي يوي أنت أسمى رول بدير تارتي هذا سنو نفتيكم بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم دمانتين سن سلامة حفلة دانيتو سان انشرفتو بادن او نينك سودوائتين غارة هانا غارة هانا اي باسو دوائي رير اوهايو قدومي هاشي دالان جرديو ميلا مي باو راوي هورتين انا كسلامو مدحوين هلافتا غرين taagare la man ayo meelo salafta garen dad yal badan ma idaana lafta garen taagareen at taagar man ayo laakin ma xof noogi ibn aadan ku ayo noog kare mayno ku noogne qurbahana ku noogne Soomaali ma inka dambeeyte markii jiraay 8 sano jiraay maanta ma jiraa 4 tan ku dhubiye dawladda meelo conflict galbeed abdassis lafta garen mayba fareen fare sidi oone dadkanayto la kamaday fadi falsha ina iska dadaalo sidii la kamaday fadi dhalinyaradaanayto buuqan san aragoytan wal kale ma tacliin la aan leway shay kan markuu si yar la iska dagaale qofka markii tacliin us leeyo ama meel la soo dhaqaale meel ka soo baasa haddii la helo mayba dagaal ma koyo dagaalkan isan aragoytan meel wax la aanta leway marka wax la aanta shaqo la awro dhalinyaradna wax barasho meel la soo salaam furo isbitaal seen salaame dhamaantiin